ayaamahan ba soo socdo doorashadii ahaa iyo waqtigeedii tiibaad mooddaa intuu halka idin ka soo butaxay in tiiviyadii la isu soo fadhiistay oo hadday xisbiya tahay qaar ilaa sirayn afuufayn haddadoo diyaar maogtihiin haddii madaxtooyadii odee iyaduba xisbi noqonaysa inkastoo xukuumaddii dee inay wadabatelaysay tahay haad habeenka cay oo kale sidii haad habeenka cay oo haabay sabada markaa durbaanaad mooddaa in laynoo tumay ummaddeennaas isma qancin karo maxaa sannad walba marka doorasho timaado buuqan loo gelayaa maxaa keenay maanta in la yidhaha mey baa loo kala dabaaldegaya ayaa darro ka weyn baa jirta ayaan darro ka weyn in la yidhaha mey baa loo kala dabaaldegaya oo ninna ay noqoto maalin hooyadii leedahay ninna maalintii aabihii goblama ay noqoto wa ayaan darro ka weyn ma jirto xildhibaan cabdiraxmaan yuusuf fureere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan oo maanta ka qayb qaadanaya dood ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka yeesheen xaaladda dalku wakhtigan uu ku sugan yahay waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muranka ka taagan yahay isagoona ka digay in dalka la geliyo qas siyaasadeed sidoo kale xildhibaan cabdiraxmaan yuusuf bareere waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in xuskii 18 May oo shacbiga somalilan si guda jira ay u xusi jireen ay sanadkani lagu kala qaybsamay isla markaana xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay gaar xusayaan halkan maanta wax ilaa shalay laga hadlayay arrinta nabadgelyada ee dalka oo muhiima nabadgelyo markaynu ka hadlaynana kolley dhowr qaybood bay u qaybsantaa oo waxa imika dee aynu ka soo baxnay wakhti abaara aynu ku jirro oo xasilooni darro keenta waxaynu ka soo baxnay howlo badan oo kale inagu soo kordhay oo dabkii waaheen oo kale waxaa ayaamahan dambe nagu cusub halka salka laga fadhiista oo nabadgelyada muhiimka ahi waata dee dadku fadhiyaan qodob baa inagu soo baxay ayaamahanba soo socdo doorashadii ahaa iyo waqtigeedii tiibaad mooddaa intuu halka idin ka soo butaxay in tiiviyadii la isu soo fadhiistay oo hadday xisbiya tahay qaar ilaa sirayn afuufayn haddadoo diyaar maogtihiin haddii madaxtooyadii odee iyaduba xisbi noqonaysa inkastoo xukuumaddii dee inay wadabatelaysay tahay haad habeenka cay oo kale sidii haad habeenka cay oo haabay sabada markaa durbaanaad mooddaa in laynoo tumay madaxdeennii nabadgelyada inoo qaabilsanayd ee horseedka dalka nabadgelyada u qaabilsanayd oo tiiviyadii soo fadhiistay waxaad mooddaa in ummaddii sas laynaga qaadsiiyey dhowr iyo 3 sannood baynu imanka dowlad sheeganayn inu ahayn 10 horaanu ku jiray halgankeedii maanta wa ayaan darro intaanu kusii dhali karaynay nabaddan eenu beriskooda heli karaynay inaanu la dadaallo jaamacadooda dadkeenna wanaagu horseednay ahayd sannad walba in buuq laynoo geliyo mari doorasho soo socoto ayaan darro ka weyni ma jirto horta ummaddeennaas isma qancin karo maxaa sannad walba marka doorasho timaado buuqan loo gelayaa doorashosho distoor maynu samaysanno xeerkii oo afti umaynu qaadin oo wakhtigaynu samaynay garan maynu iyadoo taasu inoo hirgashay dee shuruucdun bay tahay inaynu ilaashanno oo peweega aan la dhaafin oo aynu ku adkaysanno inagu baarlamaankii baynu nahay baarlamaanka waa xeer dejintii waxaa kale u yaalla inuu dabagalo oo uu lagu dhaqmo xeerkii la dejiyey maaha maalinba sidii shaxdii la qaadayay in la yidhaha xeerba halkaa laga qaadaya kanaa la qaadaya war inagay tahay taladaasu inaynu ummadda ka joojino oo ka hagno amba nidaamkeenna cid baynu sii xil saaran oo fulin baa inoo jirta inagoo garsoorkiia innagoo baarlamaankiia way fulinteenna waynu la tusannaa waa inaynu yidhahna ha sidee wax ahaayaan ha loo dhaqmo oo imika ha la joojiyey wax dambe oo idaacad iyo media iyo tv iyo laysu fuulo waa inaynu inagu deg deg closeshan is yeelannaa oo aynu ishagnaa oo dadkan ixtiraamnaa ummaddeenna ixtiraamnaa dadka ka cabanaya sicid bararka ee abaari ka cabanaya ee aafooyinka kale ku dhaceen maanta marka durbaanno colaada loo tumo maxaa u yaalba dee ciyaaladii oo imtixaankii ku jiro imika khalkhal ku dhaca an waxaan qabaa in deg deg aynu u howlgallo cilladuna waa wakhtigaa doorashada iyo sannad walba waxaan inagu soo noqonaya intaas doorasho aynu filaynay intaasoo doorasho guddidii inoo qaban lahayd waa taa imika lagu dhex jiro anagu arrimaa gudahaanu nahay guddidiisii dee annaga hedin imika inaanu yeelano naga warsataan oona dirtaan oo try you go fact finding mission soo sameeya
شر بدون كين وين هاوش هو يقاطع مركا أنا واحد قوي مقبوق أني نقول أحترى إنه وانا الباب هذا سحرنا عيد والبانو يارم فلنتين أنت عصو سرع يا غام بقولات شو هذين ما البا صدق قضا بسوا آخرنا واحد بزر وين ولا عاية أنا واحد أنا بسنا هي مركا والبلوح أنا عن إما كان يلاهنا سيس فاير واحد يلاه بحس بالدمار ما يلاه غيلني عيد كلامنا هبوقين حاكي أنا ما أنت إلا إذا ما يبغى لوك للدبال دقيقة أي أنت ركوي باتر أي أنت ركوي نيل إذا ما يبغى لوك للدبال دقيقة ونينا إذا نقطة ما نل هو يدي لا نينا ما نتي أبي قبل ما ينقطة واي أنت ركوي نبتر أروح عن قبر خلاص عن قادنا عن سوير جلينه لا بد أبغى أنا أركنا إذا ألبى نو يركنا حتى حسبيه هنا هنا كصاب حري حسبيه دون ده نما إلى حي إننا قادت كونا دكتور قبل إنه كتر سنة أنا قبل كساحل بقى الصلاة واحد مودعين اللي بعنا ذي ده أنا وأنا ما أسبيس كي حكومة ده نقول لي وأنا هو كم يتبان نقول لي دوا كتيرة أنت قبل ده تبقى كي أفيان كي حكومة ده نقول لي هسيا شيء طلعت هلا احترامه ودلك هل كان عايم كم مدحيه عاصمة ده مدحيه دلك ده هل كنت صوب حلا احترامه ومقالة البوقة حلوة جدا أنا قولا حاجة بابا نيم في جلينا هدي هل كان دميري كدوسه سيد السوق هو هم بن جبرينا واتقرن إسا حاجة جبا هل كن نجوا هلا وحوينا الكور تكنا إن عندنا إسكت دفاع ما لبنا فرت الدرس لا إن رهنا لا ما تعلو بركا في حياتي وإحنا لقيت السرية قبل في ساحل دميرة وينانا نقول أي دودي قودي بان خلي وارد كسينا إنا ودي واحد نجوا كلفة إن اللي بتجلي ده كهول قالوا أي فرد بدن جلينه صدق هذه اللي شيء غير له هاي أيام مهمة بركا واحد الله يا هاي وأما هتنتين ورهاوس على سوقي رغوص يدور نير عندي شكو هكو كلا ترو السايمة تيجي مخ قالوا وحنت شراء وواحد الكوبيك واحد معلو البير وصل هذا لما تاخد هذي تنتي يد بجل كذي وهذا واحد قدوة على سكوهايا ومعلو بقى هديني نك تاولك كمريو هديني نك تاولك كمريو وا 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 دوا خادوي إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيزة